بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع دمان ولا كتعن بيتك سهيو بدقس وإن سلامي دمانتين مركز جوجتان وحان هل كان أظلم هاد علنا يا الله سبحانه وتعالى أو يسهلي إنا أرمها معلومات إن سوق جاران وحقيقة إماضي وبرشدنا يا أد أورها يقضي ونكون فرحضي وحان هاد علنا يا لودي الوالد سوس برباري iyada dhiga inaan daaci noqdo iyo fududeeyay iyo walaalaha iyo intii la shaqeyso dhan iyo macallimiinteedii culumadii dadka cilmiga ka qaatay dhammaantood ayagana u mahad celinayaa. ilaahay baa mahad iskale. man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. qofkan ilaahay dadkan ku mahadin ilaahay kuma mahadiyo. sidoo kaleeto anigana waxaa mahad gaar u celinayaa sidii aniga igu celisay walaashii Suhaybo Badqas oo noqotay warbaahin positive ama iclaam iijaabi, warbaahin wanaagsan oo dadka khayr usoo gudbisay, fududeysana in macluumaadka idin soo gaaro. ayada iyo qoyskeeda iyo zawjkeeda waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran oo u mahad celinayaa. sababtoo ah hadday ayada fududeyn lahayn arrimahan ma soo hagaageen. intii tabarteeda insha allahu tacaala inaan mar walba usoo gudbiyo bulshada wixii faa'iido ah oo noloshooda ka taraya iyo jiilasha dhalinyarada ah soo koraya iyo kuwa hadda joogo iyo kuwa maxay ahaato wax ka qadar mar walba inaan shay nafci leh aan ummadda la soo wadaagno insha allahu tacaala oo xaq ah oon dadka usoo sheegno cabsi la-aan iyo maxay ahaato khajir la-aan aan usoo gudbiyo haddii ilaah yiraahdo. waana sida qofka muslimka looga baahan yahay. waxaa kaloo ogaanaysaan rubucu hada alcilmi sharci afar meelood cilmiga sharciga waxaana soo gaarsiiyey qof dumara oo caaisha radiallahu canha xaaskii nebiga oo 10 sano nooled. maantana iridaas way bannaan tahay in la buuxiya loo baahan yahay. jahliga gabdheheena ku dhacay ku habsaday dowlad la-aantii duruufihii iyo qaxii hayaamitaankii qurbaha la galay. insha allah alxamdulilah jiilal fiican hadda waa soo socdaan, baraarug fiicanna wuu jiraa. laakiin waxaa rabaa in la buuxiyo kaalintii gabdhaha ee iska dayacan iyo jahliga gabdhaha ku dhacay. meelaha qaar xataa waxaa lasoo sheegaa xataa in gabadha salaada si u tukata xataa aan la barin, iska dahaaro kalenti waxyaabo kalenti sida ilahay u caabudi lahay xataa aysan aqoonin. bimujarad ay iska kortay iska barbaarto ee maxay ahata saas isaga guursato ee xataa wejiga waxay dhigi lahayd aysan waalidiinteed barin, especially baadiyaha hoose iyo miyiga hoose markii waxaa lasoo helayaa gabdho aan aqoonin salaadii. marka taasna anaga maxay ahaato ay nagu tahay amaana daro risaaladii nebi maxamed inay qof gaari weyso maxay ahaato oo salaadii si u tukan la ilahay u caabudi la oo garanaynin. marka qof walba oo kaalintaada inaad ka qaadato sidaa maxay ahaato gabdhaha looga saari lahaa jahliga. yaani bulsho gabadha hadday wax barato waa bulsho wax baratay oo ummadoo dhan ay anfacaysaa oo caruur fiican ay soo saaraysaa oo ubad fiican ay soo saaraysaa. ummadda muslimkaana aad bay maxay ahaato gabdhaha wax loo bari jiray markii ayaga gacanta saari lahaayeen intaa gumaysiga imaan. waxaa la sheegay magaalada Qurduba caasimadii Andalus dalkii waa muslimiinta ay ka talin jireen, hadda Spain iyo Portugal loo yaqaano. waqtiyada kamid a waxaa fadhiyaa lahay 60,000 oo gabdho oo macallimaad ah fadhiya oo 200 oo kamid a ay maxay ahaato qalin quraanka gacantooda ku qori jireen oo ayada quraanka nasriga qortay kabacdi maxay ahaato dadka isticmaali jireen quraanka akhrisan jireen. marka heerka muslimiinta ay cilmiga ka gaareen waxaa shay qariib oo imaanta meeshay joogaan iyo cilmiga siduu gacantooda uga baxay iyo gabdhihiisa u dayacmadeen. boqolkii sano dhamaatay gumaysiga iyo maxay ahaato dictatorka ummadda muslimka ku habsaday. marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha in wax la baro, jahliga laga saaro, macluumaadka maxay ahaato cilmiga sharciga ugu horeeya la baro, la helo dabiibaad muslima, gabdho muslimaad oo dhakhtarad ah oo la helo, tu maxay ahaato maclimad ah, tu maxay ahaato xisaabaad ah, tu kulli funuunta nolosha oo dhan maxay ahaato gabdhaha inay ka maxay ahaato ay kaalin ka bartaan, loona fududeeyo asbaabihii ay ku maxay ahaato ay ku gaari lahayd. taasna waalidiinta iyo dadka maxay ahaato gabdhaha gacanta ku haya la nooshahay yaa fududeyn kara ama maxay ahaato ama fashilin kara. mush iyadoo yar wax jaahil maxay tahay isaga tuur guur aysan mas'uuliyadda qaadi karin see marka ku soo baxsan. marka taas waxaan leeyahay bulshada waxaan leeyahay in gabdhaha jahliga laga saaro. taas waa qodob kale dadku waxay soo weydiiyeen fartuun waa tuma qof waa qofma ama macallin fartuun hadda shaashadka kasoo qarmatay intay maxay tahay xagees wax ku baratay. taana waa inaan wax yar ka taabto. hadda ka horna waan sheegay oo laakiin TV-ga iyo Faisal aan ka sheegay. ani waxaan yiraahdaa fartuun maxamed cismaan ustaad degan magaalada Nairobi xaafadda Islii. halkaasaan deganahay. waxaan ka baxay jaamacadda University oo Kenya ku taalo oo qismu diraasaat al-islaamiya faraceeda Thika oo 50 kilomitir u jirta magaalada Nairobi. waxaan masterka ka qaatay jaamacadda Raaf oo alcaalamiya oo iyadana raacsan Afriqiya alcaalamiya. labadeeda shahaadaba waa Suudaan Khartoum jaamacadda Afriqiya alcaalamiya. doctoraa weli ma diyaarin
waxbarashadeeda hoose waxaan kusoo qaatay dugsiga dhexe sare madarasada imaam shaafici muqdisho integrated school welina wuu furan yahay wuuna dhisan yahay alxamdulilah rabbil caalamiin waa hooyo soomaaliyeed oo degan magaalada nairobi intaas c v ga baxaya waxaan ahay university lecturer macluumaad jaamacadeed waxaan ka shaqeey macadka bengani hindida jaamacadda raaf hadda oon joogo jaamacadda mustaqbal university oo jaamacad barbosid oo hadda socoto oo weli aan si fiican u istaagin c v a waa kaas gabadha waxay soo qortay fartuun sheekh goormay baratay diin kaasay soo qortay commentiga oo macadka simid aan ku ogaa sida warkeeda ka akriyay walaashiis waxaan leeyahay macadka simid ani weligay ma arkin mana joogo simidna kama bixin waan kor aan kala socdaa inuu macad soomaali maxay akademiga yahay magaalada muqdisho ku yaalo laakiin ani kama bixin qof kale ay igu qaldaysaa sidoo kaleento su-aal kale ay kusoo noqoto ah sheekh maxamed cismaan miyaa ku dhalay oo jaamacadda mu-asiska jaamacadda raaf oo hadda aan ka baxnay sheegaya maya maxamed cismaan ma dhalin maxamed cismaan kaleento oo caano fi majaalihi oo aabay educated ah ay dhalay laakiin maxamed cismaan oo maxay tahay jaamacadda raaf ima dhalin magacaas waa faqad aabay waa aabay educated oo waxbartay hotel management alxamdulilah isagoo retire jooga ilaahay xafido ma i dhalin maxamed cismaan oo jaamacadda mu-asaskeeda waa qof aan wada shaqeynay oo maxay tahay ina fududay inaan helo master diraasaat alislaamiya laakiin macalinkay maxay ahayd ma ahan waalidkay ma ahan taas waa c v-gaygi marka halkaasaan uga baxay marka dhammaantiin intii maxay daawatay intii mahad kasoo celisay intii soo salaamtay aad iyo aad baa umahadsantihiin anigana aad iyo aad baan idin salaamaya idinkugu mahad celinaya mar walban waxaan ku dadaalayaa inaan idiin soo gudbiyo waxa idin anfacaya insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi taala